maamulka gobolka mudug ee degmada Gaalkacyo ee Puntland ee isku duwaha wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka gobolka ayaa maantay ka qayb galay munaasabada xarig jarka laba wado oo laamiya 615 mitir oo ah mashruuca horumarinta degmooyinka JBLG iyo 316 mitir oo lagu dhisay iskutashi door weyn ay ka qaadatay shirkadda wadaniga ee Kibarko. Dhismaha wadooyinkan oo ay fulisay shirkadda wadaniga ee Kibarko una xarig jaray gudoomiyaha gobolka mudug ee Puntland Cabdulatiif Muuse Nuur Yare ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiye xigeenka degmada Gaalkacyo Shaafici Cabdullaahi Haashi. Maanta waxaynu taagannahay oo aanu halkan ku xarig jaraynaa munaasabadan ee quruxda badan ee laba wado oo ka mid ah laamiyadii ka socday ee magaalada. Runtii labadan wado oo shaqadooda muddooyinkii u dambeysay ay socotay ayay maanta noqotay maalintii laga jari lahaa xariga oo ay dadweynuhuna isticmaalkoodii u bilaaban lahaay inay ka faa'iidaystaan. Runtii marxalado kala duwan ee bay soo martay iyo waqti aad u badan, waxaanu u mahadcelinaynaa cid walba oo ka soo qayb qaadatay oo hawshan ay ugu horeyso dowladda dhexe ee Puntland, sidoo kale shacabka degmada Gaalkacyo, khaasatan dadka deggan ee wadadan ama labadan wado oo la isku dhisay oo ah midan Guure iyo wadada kale ah ee Suuqyaraha. Labadaas wado oo runtii la oran karo waxaa la geliyay juhdi aad u fara badan oo isugu jira isku tashi iyo kii dowladda. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in intan iyo in ka badalna ay noo qabsanto. Waxaan ugula dardaarmayaa dadka isticmaalaya laamigan iyo kuwa kaleba inay ilaashadaan laamiyada la geliyay waqtiga iyo lacagta iyo mataqaana iyo juhdiga kale. Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa sidoo kale ka mahadceliyay doorka shirkadda wadaniga ee Kibarko oo 135 uga qayb qaadatay iskutashiga lagu dhisay wadada laamiga ee Suuqyaraha xaafadda Garsoor oo dhererkeedu yahay 306 mitir. Waxaan kaloo rabaa in halkan ugu mahadceliyo shirkadda Kibarko ee wadaniga ah ee dhistay laamigan iyo kuwa kaleba. Waxaanu leenahay Kibarko runtii iyadoo aysan haysan mataqaanaa wixii ay ku dhisaysay bay dhistay ilaa haddana ay ku leedahay qaybo ee wadooyinka. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka mudug Cabdulatiif Muuse Nuur Yare ayaa ugu baaqay shacabka iyo ganacsatada deggan hareeraha laamiga inay ilaaliyaan tayada laamiga. 615 marka la isu geeyo waa 1000 mitir oo dhowdhow. Wada 1000 mitira inay bilicda magaalada qayb ka qaadataa la rabaa oo layr yeelato oo shirkadda korontada iyo dawladda hoose iska kaashadaan. Mas-uuliyaddana waxaa iska leh dawladda hoose inay calaamadiso meeshii oo layrka shirkadda u dirto. Dadkuna waxa la rabaa inay ilaashadaan. Magaaladan waxaa ka socda horumar ballaaran. Waxaan rabnaa cid kasta oo maal gashanaysa oo Soomaali ah iyo qeyra Soomaaliba, Gaalkacyo waa ka gudubtay waqtigii dib u dhaca, waqtigii horumar ku tilaabsatay, wada fiican bay cagta saartay. Waxaa la rabaa dadka inayna fursadan ka faa'iidaysataan oo qof kasta oo ganacsi iyo wax mahmiya maanta wax kasta laga samayn karaa. Waa santarkii Soomaaliya oo meel dhexdhexaad ku taala Soomaaliya bartamaheedii ah. Waa meel nabadi ka jirto, hadda nabadeedu ay aad saa'id u tahay oo meelaha ugu nabadda badan ka mid ah Soomaaliya. Waa meel siyaasad ahaan fiican oo dadka wada deganay, dad isku wanaagsan oo dhibaatadii ka dhexbaxday ay yihiin oo colaadihii iyo shidooyinka ka soo marteen. Horumarkaas marka waxaa la rabaa cid kasta oo businesskeeda iyo inay horumarisa rabtaa, haddee Gaalkacyo fursaday leedahay hoteelladii waaweynaa iyo makhaayado waaweyn iyo isbitaallo iyo iskuullo maaragtay caalamiya iyo ciddii wax hameeyeysa oo dhan Gaalkacyo meelaad uga faa'iidaysan kartaan weeye ku soo rogmada oo dib ugu soo noqda. Weliba khaasatan dadkii reer Gaalkacyoodka ahaado ee sanadihii lasoo dhaafay kala baxay xoolahooda, haddee Gaalkacyo waa ujeedaan. Waxaan horumar ahayna kama jiraan marka xoolihii soo celiya Adiista Afrika geyseen iyo kuwaad meelaha fa geyseen noo soo celiyo keena gobolka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cabdinaasir Maxamed Cali, Puntland TV, Gaalkacyo.